بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إريغا هل كدق سنتك وصد الله شيغي دبتشوغ سنده بدنا إلا كن لبكن إيالبي طبنكي وحن نسو أدرسني هلادة ما ددا صدحية طبنكي سبعال بينو آهين لبكن أفرية طبنكي ملا أول بينو جوغني لبكن شنية طبنكي برادة عدائين قطني لبكن لحية طبنكي هو قابنت إياها الأبور كأنو هذا الهيني لبكن تضبية طبنكي حرير سمي أيان بحني لبكن سداد إيا طبنكي مرتبين نقيني لبكن سقال إيا طبنكي وضع وحبار دعي سقال إيا طبنكي ماذا واسعدي وضع لهان شهو إيو إسلهان شهو لبكن إيا لباتنكي هل كدقي دوي لهي هل كدقة كوفيد 19 أن أوأها أمر الله إنان ليسو إيمان أفكا لسابتو أو لكالمغنادو أيا أوهل دب أهي سند كان كي أفريو توبناد سيدا لوت المامي هل كدقينو ودرسنمو او سداء درسنمو اريجو وحكسو بلاب ما درسين يو درسنمو يو تن افراد وان دب ادكتاي انان مركيدا كحكتا كلاشيغو هل غبسيغا سندكا صدحدا اوراهود aan u tilmaamay tan koowaad aan qeexno ereyga laba wax ama wax ka badan oo meel isu dhow ku wada sugan waxay yihiin oo ay noqdaan deris meel ama sabo wada yaala labada noolaa ahi waa is arkaan waa is maqlaan marmar waa is taabtaan ama is uriyaan waa is dadamiyaan waa isu tagaan waa is dareemaan walaxyadu waa halkooda nooluhuse wuxuu noqdaa wuxuu wadaaga hab nololeedka wada jooga ee ecosystemka ee habdhiska nololeed ah bulshada aadmi iyadu dhaah waa dhigaa nafleyda kale oo dhammi waa wada wadaagtaa darisnimada aadmigu adduunkiisa weyni waa hal habdhis nololeed haddaba lagu tilmaamo adduun weyne isku dhoon hal tuulo ah taasu guud ahaan halkeeda ah gaar ahaan waxaa qaaraduha inbaa deris ah inta isku jiid ah inbaa ku deris ah intii isku degaan goboleed ah inbaa ku deris ah inta isku dal ah iyo inta dalal oo dacallada wadaagta ama isku dacalla xidhiidhsan waa inbaa isku deris ah abaarta soomaaliyeed derisnimo waxay ka soo abuurantay oo ereygu uu ahaa baaxadda heerar kala duwan oo sida loo dego ah qofna keli ma noola qofnimadu درسني ما ماله
qoys baa wada jira. Qoys jees ah oo jeesnimadiisa jeesas kale kula dirsa ayaa sameeya duddu. Duddu midaysan oo dudduba duddu la xidhiidho ayaa u kora beel. Beela is ah oo isku barbar ah ayaa sii noqda bulsho weyn. Bulsho weynta ayaa mid degaameed iyo isku dal ah ku koobnaata. Markaana intaas oo isku daris ahi waa is xigtaa, waa isku ood. Waxaa mahmahda Soomaaliyeed tiraahdaa ooddu siday isu xigtay isu xoqdaa. Dhadhanka mahmahdaasu waa mid qoto dheer. Ood is-xigta is-xoqda. Is-xoqu ma aha mid waxyeelo. Xigtadu ma aha tan wada dhalashada ee sida muuqata ka muuqata mahmahda. Waa tan deriska ee dhadhanka xigaal iyo xigto abuurta ee ha laga daayo tilmaamaha kale si ay u rumowdo. Derisnimada Soomaaliyeed ama Soomaalidu mahmaaha badan iyo oraaha badan bay ku sumadaa. Waxaase u horeeya dhaqankooda Islaamka ah, kan ay ku dhaadato oo ay ka soo hal qaadato warintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hogaamiyaha adduunka lagu tilmaamo, uu ka wariyey oo uu inoo ka sheegay carabkii Jibriil. Wuxuu yidhi Nebi Maxamed, siduu iigu celceliyey oraahda iyo adkaynta derisnimada, waxaan ka cabsaday in deriskaygu idhaxalo oo uu ii noqdo. Tusaalahaas ayaa inoo ku filan sida isku dhowaanshaha derisnimo iyo derisku uu yahay. Soomaalidu waxay tiri, deriskaaga marna ku dayo marna ku diin. Dhaqanka aadmi waa wada mahmaaho qiraal derisnimo dhiga. Deriskaaga ugu deeq sida ama deriskaaga ugu adeeg sida aad ugu adeegi lahayd naftaada waa mahmaah afka Jabaaniiska ah. Deriskaaga roob kama da'o haddii aadan cagahaaga u qoyin waa mahmaah afka Shiinaha ah. Sharafta iyo milgada wanaagsani kelima taagna waxay ku taaba gudaa derisnimada, iyaduna waa mid kaloo Chinese ah. Durbaankaaga gurigaaga dhexdiisa ku garaaco si aad deriskaaga uu kaaga badbaado waxyeeladaada waa mahmaah Afrikaan ah. Inta adan iriddaada fiiqin, ka horeysii tan deriskaaga inaad fiiqdo waa mahmaah Iswidish ah. Iyo kuwa badan oo aanan dhammayn karayn, aadmigu ka wada mahmaah derisnimada iyo waxay tahay iyo qaayaheeda. Halku dhegiyo dhaadheer oo qoraayaasha iyo murtida adduunka ku soo ifbaxday ayaa derisnimada caddaysay. Haddaba waxaan uga daadegayaa aan soo koobe ah anoo intaa kale dhaafay caraa'idagta Afrika iyo adduunkii horeba. Derisnimada u tiilay ma ahayn mid xad kala leh waayada bulshooyinka unugoodii koowaad. Malaa taasaaba xad la'aanta ayaa dhowri jirtay derisnimada dhabta ah.
dulucda halkudhegyada kala duwan oo aynu ku hayno maanta derisnimada aan u kala qaadno derisnimo keligeed ma aha. Deris waa la noqdaa oo laysku agnoolaadaa, macna ma sameeyo haddaan derisayn anu yeelan oo fal laba deris deriseeya aanu dhalan. Derisnaynta ayaa derisnimo ka soo baxdaa, derisnimaduna teebay noqotaa. Tan aynu halkudhega ka dhiganaynaa oo aynu u baahannahay waa derisnimo wanaagga. Derisnimo wanaag waxay iigu muuqataa inay tahay dadnimo wanaag. Derisnimo wanaag maxaa u lid ah? Ma aha derisnimo xumo. Derisnimo xumo waan bayba yeelataa, xumaan samaan waa loo rogaa. Lidka derisnimo wanaag waa derisnimo darro. Derisnimo darro ayaa keenta wax darro, ayaa keenta daandaansi iyo dagaal. Maxaa la gudboon haddaba dal? Dal buu deris la noqdaa, isaguna mid kaluu la sii deris noqdaa. Inta aan xaduudkoodu istaaban oo kala jirtaa, sidaasay deris ku wada noqdaan. Halkudhegga dhadhankiisa ah deris wanaagga aynu u joogno wuxuu ka muuqdaa qofka iyo laba qof inta ay meel wada joogaan, sida ay isu tixgeliyaan. Derisnimo wadaagga geeska Afrika goormuu buloobayaa, goormuu hirgelayaa, goormaa da'yartu derisnimo wadaagga aynu ku taamayno oo bandhigga kale uu ku talinayo ay ka muuqanaysaa? Mar walba halkudhegga iyo ereyada halka laga soo jeedinayo waxay ku meerayaan derisnimo wadaagga laysfarayaa, oo aynu sidii halkudhegyadii hore kala tegaynaa ee sideed derisnimo wadaaggu ama derisnimo wanaaggu ku soo toobaa. Ayaan u dhiibayaa dadka ka soo qayb galay in ay hirgelintiisa iyo faafintiisa halkudhegga sidaasa ku meel maraan. Wa salaamantihim waraxma wabarakaatu.